professor Cali Khalif Galeyd ayaa kulan la qaatay uqaashii waxgaradka koonfurta gobolka Sool, gaar ahaan deegaan iyagoona taageeray heshiiskii dhex maray Khaatumo iyo Somaliland soo dhaweeyay. Waxaana halkaasi ka hadlay odayaashii iyo waxgaradka deegaanka kala Bayre ee gobolka Sool. Anigu waa Aaqil Cabdikariin Axmed Salaabaan Mursal, ku sugan degmada kala Bayre ka tirsan gobolka Sool. Waxaa beesha Bahar Same ka tirsan beelaha gobolka Sool shiru ka socday 2 casho. Beeshu waxay qaateen inaanu u taageero siinayno madaxweynaha Cali Professor Cali Khalif Galeyd wadahadalada nabadda ku saabsan iyo waxqaybsiga Soomaaliland iyo Khaatumo. 100% beeshu waxay qaateen inay soo dhaweysto, ay taageerto wixii dhimana. Insha Allah waxaan rajaynaynaa iyagana safkarad iyo guul iyo heshiis lagu mideysan yahay labada dhanba isla qaateen, oo shacabka Soomaaliland iyo Khaatumaba anfaca inay ku dhammaadaan oo midho wax ku ole ka soo baxaan baanu rajaynaynaa. Anoo ka haraya beesha Bahar Same afkeeda, hawshaas waanu soo dhaweynayna, waanu taageersannahay. Arrimahan soo socda waxaanu isla qaadannay haddaanu beeshaan nahay. Wadahadalladii Khaatumo iyo u socday Soomaaliland baanu soo dhaweynaynaa si laxaad mugi iyo miisaanle baanu ku soo dhaweynaynaa. Waxaanu ku garab taagannahay madaxweyne Cali Khalif Galeyd, waxa uu hawsha uu ku jiro uu u tegey Itoobiya, Jabuuti, Hargeysa, Caynaba si mugi iyo miisaanle baanu ugula shaqaynaynaa. Maamulka uu wada aanu ka tirsannahay, kalsooni buuxda aanu wada qaadanno kula shaqeyna madaxweynaha. Arintaa waa la taageeray Cali Khalif, wadana taageero buuxda la siiyey. Intaasa arintu odayaashii hore iyo xaaladda qoysku ay ku dhantahay reerku guud ahaan. Dowladda Soomaaliland ee wadahadal ku noo socda haddaanu reer Khaatumo ahayn, annaga dacidba wakiilnooga ah. Waxaa wakiilnooga ah wixii siyaasiyana Barfasoorka oo ah madaxweynihii Khaatumo ayaa wakiil nooga ah, cid kale oo wakiil naga ahina ma jirto. Arrinta iyada ah go'aanka ay beeshu ka qaadatay ayaan ka qabaa, aad iyo aadna wuu soo dhaweynaynaa. Waana ku faraxsannahay nabad ku wada noolaanshaha iyo tafaahimka iyo wadahadallada socda, aad baan ugu faraxsannahay. Waxa weeye nabaddu cid waliba dan bay u tahay, Soomaaliland dan bay u tahay, Khaatumana dan bay u tahay, dhulbahanta guud ahaana dan bay u tahay, majeerteen dhulba dan bay u tahay, muslimiinta oo dhan dambe u tahay. Allahayna waafajiyo subxaanahu wa tacaala. Ugu dambeyntii Professor Cali Khalif Galeyd ayaa uga mahad celiyey soo dhaweyntan loogu sameeyey deegaanka kala Bayre iyo taageerada heshiiskaasi. Waa salaamayaa dhageystayaasha daawadayaasha barnaamijkan maanta lagu hayo magaaladan kala Bayre, degmada ay ka tahay Sool, gobolka Sool. Waxaa isugu yimi dadkii deegaanka ahaa, waxaa isugu yimid dadka arrintu beela beela ay tahay, walo walba meesheeda in loogu tago oo wixii ilaa hadda soo kordhayna laga wadaana dadka reer Khaatumo. Taasaan ayaa maahanba waday, waana rajaynayaa inta kalena intii aan gaari karaba inaan wada gaadho. Waxaan aad ugu mahadinayaa shacabka reer kala Bayre soo dhaweynta fiican ee ay nagu soo dhaweeyeen. Aad iyo aad baan ugu mahadinayaa intii ka shaqaysay iyo intaanu joognayba si muxubo badana ka muuqato noogu soo dhaweey. Waa ku mahadinayaa, waxaan aad ugu mahadinayaa odayaasha, cuqaasha iyo culimada iyo waxgaradka, dadkan magaaladan iyo beeshan ah. Hawsha labada maalmood ay ku jireen odayaashiina waa kuwa hadlay, taageerada ay taageerayaan wadahadallada iyo yoolka wadahadallada laga rabo ee beesha odayaashoodii ay hadda ka caddaynayaan. Waa ku soo dhaweynayaa, waa ku mahadinayaa, waa ku bogaadinayaa. Qabyana waa halkeeda, hawlo badanna waa yaaliin. Dadkanse waxa ugu wax walba ugu mudan waa arrintan nabadda. Nabadduna runtii si gaaray dadkan u taabatay 10-yadii sano ee ugu dambeysay. Mawlid Cali, Star TV, Laascaanood.